الرحمن الرحيم مانت واسقال إلا باتنك بشا أغسطو سنة كالابدو كنكو إلا باتنك وحان جوغا ديغانك قلقلت وحان وضفت لنا لس كونتراكت كمباني ورشدة حالك اي كتالو او عن لفديو بدونيها اما جنرال مانيجر كمباني لس مدن محمد دعسو runti waxa jira xaalado taagna muddooyinka hadda la soo dhaafay in sidaas daraadeed waxaan rabaa xaaladahaas inaan warbixin kooban ka bixiyo oo ah heshiis dhexmaray hore u dhexmaray kambaniga dhis mudan maxamed dhiciso iyo kambaniga ns oo wakiil soomaaliya u joogo sirajdiin nin la dhaho oo u dhashay dalka Turkiga Soomaalida badankeedana ay u taqaan shaab weyne wada shaqayntaas oo muddoba halka xakad uu soo galay maadaama laba sano ayuu heshiis badeecad oo ka qaadanayay qalab dhismaha halkan yaalla iyo badeecadaas badeecadiya oo ah dhismaha jayga iyo jidadka aad aragteen lagu dhisaayay waxaana lagu yeeshay muwaadinkaas Turkiga oo kambanigaas Soomaaliya wakiilka uga ah lacago fara badan aniga qadiija maxamed diiray ahaan qur-aan ugala hadlay xaaladan wasiirra ka tirsan xukuumadda oo muddo ku jiray aan ka wada tirsanahay oon hal ahayn oon laba ahayn ayaan ka wada hadalnay maadaama sifo sharci ah loo galay heshiiskaas haddaba anigoo og in aan muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa lagu dhex dhici karin isagoo weliba sharciyad haysta haddana anigoo og in aan muwaadiniinta kale ee dalkeenna iyo horumarkiisa usoo u yimid oo uga shaqeeyana inaan ayagana lagu xadgudbi karin weliba kuwa dowladahooda ay safaaradaha u joogaanna waxaa muhiim ah in ay og yihiin safaaradaha wakiilka ka ah muwaadiniintooda dalka ka shaqeeya iyo howlaha ay ka wadaan sidaas daraaddeed waxaan halkan u imid maanta galgalato iyo xarunta warshadda ay ku taalo iyo xafiiska gudoomiyaha inaan isla xaqiijino milkiile maxamed dhiciso in hantidiisana loogu soo bandhigo sifo sharci ah oo looga qaatay badeecadaas ismaha ah sirajdiinna uu ku helo qalabka halkan ka yaalo isagana sifo sharci ah iskana bixiyo howlaha fara badan ee lagu yeeshay marna marhaba inaan markhaati u noqdo dhac iyo boob muwaadin aniga deegaan doorashadayda Hirshabeelle aan ku matalo dowladdana xukuumaddana aan uga tirsanahay inaan ku fiirsado isagoo sifo sharci ah ku haysto mana rabo in muwaadin kale oo dal kale oo dalkayga horumarkiisa u yimidna inaan xadgudubkiisa ku fiirsado waxaan rabaa in si loo dhowro howlahaas soo socday ra-iisul wasaarahaygana aan uga hor fadhiisto haddana aan ogahay xafiiskiisa iyo taliyaashiisa iyo wasiirada aan soo sheegay iyo kuwa kaleba inay howlahaas marar badanna aan kala hadlay ayagana ay og yihiin marka waxaan rabaa wixii dhul fuuriyo waa dhashaan anigu jawaar meel dhaan ka imid wixii dhul fuuriyo waa dhashaan markaba marka intii lagu soo gabangabayn karo sharciga iyo nidaam lagu galay marka horeba heshiiska in lagu kala baxo sharciga iyo nidaamka cid walbana waxa ka sarreeya sharciga marka waxaan ka digaa inaan si aan sharci darra ah oo shanta ah aan loo gelin xaajadan haddii allah uu dalo ogolaado waxaan uga mahadcelinayaa milkiilaha ilaa iyo muddadii ay soo socotay in uu si odaytinimo ah u galay xaajadan meelo badanna aan u wada fariisanay marka waa ka digaa haddii dhawaqii dhib yimaado dhawaq waa meel beelaya waxaan rajaynayaa in ay ku soo dhammaato sifo sharci ah oo shalay lagu heshiiyo muddadaas dheerna lagu wada shaqeeyo in xoolahaasna lagu helo qalabkaasna ay ku helaan haddii allaha uu dalo ogolaado yakuun khayr maadsanid.